laba kamid ah sirdoonka Soomaaliya iyo Djibouti oo ku dhumaaneysanayay gobolka Awdal ayaa ciidamada sirdoonka ee Soomaaliland ay gacanta ku dhigeen halka ay sheegeen lix xubnood oo kalena inay ku daba jireen isku dayo rabshado looga abuurayo iyo colaad galbeedka iyo bariga Soomaaliland ayay ku hawlanaayeen tan iyo intii ay Soomaaliland iyo Itoobiya heshiiska wada galeen Xasan Sheikh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geed waxaa socda tababar jabhadeed waddanka Djibouti iyo hub tiro badan oo la doonayo in Soomaaliland gudaha loo soo geliyo haddaba maxaynu ku ogaan karnaa siraha laga helay xubnaha sirdoonka ah ee ay ciidamada sirdoonka Soomaaliland gacanta ku soo dhigeen warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa Djibouti iyo Soomaaliya oo jaanta isla helay markii ay Itoobiya iyo Soomaaliland heshiiska is-afgarad kala saxeexdeen sanadkan aynu ku jirno bilowgiisii ayaa qorsheynayay falal nabadgelyo darro oo ay ka fuliyaan galbeedka iyo bariga Soomaaliland kuwaasi oo aanay ilaa iyo haatan ku guuleysan waxna uga suurtagelin tallaabooyinkii ay doonayeen inay ka fuliyaan deegaamadaasi dhowaan bay ahayd markii uu fashilmay saanad militari oo loo soo waday laascaanood iyo qaybo ka mid ah gobolka Awdal kuwaasi oo loogu talagalay in jabhad lagu sameeyo loona qaybiyo dadka deegaamadaasi iyadoo laga dhaadhicinayo in lagu soo duuleeyo oo ay dhulka ka qaadayso dowladda Itoobiya balse hubkaasi oo ka yimid waddanka Ciraaq sida oo kalena ka soo degay Djibouti ayaa gobollada dhexe lagu kala qaybsaday waxaana uu gacanta u galay dad shacab ah fashilkan ku soo degdegaya tallaabooyinka ay ku hagaardaameynayaan Soomaaliland ayaa muujinaya inaan samada laga oggolayn ficilada ay doonayaan inay fuliyaan inkasta oo heshiiska Soomaaliland ay ku lumisay saaxiibo badan aan weli fulin haatanna uu madaxa la sii gelayo muddo 7 bilood ah iyada oo ay ahayd in lagu kala saxeexdo 30 casho oo keliya ayaa haddana waxaa socda dagaalo ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland sidii loo kala furfuri lahaa midnimada iyo wax wada lahaanshaha dadka reer Soomaaliland ayaa ah qorshayaasha ugu halista badan ee haatan ay dardar gelinayaan Djibouti iyo Muqdisho sirdoon leexsan inay ku samaystaan xarumaha dowladda iyo meelaha ay ka fulinayaan qorshayaasha ayaa u ah tallaabo horumar leh marka loo eego ujeedada ay doonayaan dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaraya ayaa wax weyn u taraaya la socoshadoodu Djibouti iyo Soomaaliya sababtoo ah waxa ay diyaarinayaan tallaabooyin ay kaga hortagaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi ay qaadayaan haddii ay ka war helaan balse inay taasi suurtagal u noqoto Xasan Sheikh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geed ayaa waxa diiday ciidamada sirdoonka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo il gaar ah ku haya cid kasta oo fulinaysa falal nabadgelyada ka soo horjeeda gudaha Soomaaliland habeennimadii xalay ahaydna waxa ay shaaciyeen inay gacanta ku soo dhigeen laba xubnood oo ka mid a sirdoonka waddanka Soomaaliya ee Nisa loo yaqaan kuwaasi oo ku dhumaaneysanayay magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal iyagoo oo sheegay sirdoonka Soomaaliland inay ku daba jireen lix xubnood oo kale kuwaasi oo shaqada ay qabanayeen labadan xubnood qayb ka ahaa ilo wareediyada ay xugugaan helayso ayaa sheegaya saddex qodob inay xubnahani halkan ugu sugnaayeen lambarkowna waxaa ka ahaa sidii gobolkaasi saanad militari loo soo gelin lahaa taasi oo ay Djibouti iyo Soomaaliya doonayaan in nabadgelyada lagu khalkhalgeliyo lambar laba sidii ay u fududayn lahaayeen soo gelista jabhadda Djibouti ay tababarayso taasi oo u baahan ceelaliyo kaga soo horreysa deegaamada tan si ay ugu fududaato fulinta qorshayaasha ka dhanka ah midnimada shacabka Soomaaliland iyo nabadgelyada ay ku noolaanayaan iyo qorshaha saddexaad oo ah in dadka kicin iyo wacyigelin lagu sameeyo si ay kacdoonno ka soo horjeeda Soomaaliland u sameeyaan balse ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa fashiliyey xubnaha lagu daba jiro iyo kuwa haatan gacanta lagu soo dhigay baa qorshihii loo soo diray kaasi oo ay tuseen shakhsiyaadkii iyo mas-uuliyiintii ka dambeysay in aan Soomaaliland laga oggolayn ficilada ay doonayaan inay ka fuliyaan tan iyo markii uu la wareegay jeneraal Mustafa Bacaluul ciidamada xuuraanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay sameynayeen isbedello waaweyn kuwaasi oo ay ku ugaarsanayeen cid kasta oo halis ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland howlgallada ay fulinayaana waxa ay u muuqdaan kuwa aanay ka badbaadaynin cid kasta oo geelle iyo Xasan Sheikh Maxamuud ay dabada ka riixayaan doonayaana qorshayaal nabadgelyo darro inay ka fuliyaan gudaha Soomaaliland.